annagu waxaan banaanka fariin dadka banaanka fariin ku jiray oo masaajidkan kasoo baxnay barxadda banaanka oo kuraastu ay taalan ku fadhiinay halkaas lagu maaragtay muxuu damaashaaday oo lagu caweynayo dadka isaga sheekaysanayeen marka qaruxu dadka hal mar uu ku baraarugay oo dhacay fursad ban lama siinba dadku ay ku cararaan isla markii bambooyina haddana ooda laga qaaday afar saddex bambaa lagu qarxiyey meesha ay kasoo galeen hoteelka orida lagu qarxiyey ilaa ay soo gaareen barxadda aan ku fadhinay marka dadku saddex qoy u kala jabeen qola iriday isku maqiiqado oo irida weyna la jabsaday oo galbeedka hoteelka kasooga soo galo qolana koray u kortay hoteelkay jaranjaraday kortay waxay aad koray hoteelka u kortay qola luqluqyaday galeen marka qolada ugu qasaar baan waxaan qolada hoteelka galay oo kor aaday oo jaranjarada koray kuwaasi dhib badan ayaa gaaray ama dhaawac ha noqdo ama dhimasho ha noqdo ilaa haddana qolada maaragtay la haysta waayo laakiin wixii banaanka u baxay waxyaaraa ka dhintay qolada luqluuqa iyaguna isku gabaad ka dhigtan oo anigu aan ka mid ahayna waa askarta soo badbaadsay intooda badan wax yare ma ka dhintan malayna adigu laba iyo saddex maaqan waxay ahaayeen laakiin intooda badan waa la badbaadiyay dadkaas oo luqyada isku hakii shabaabka nimanka soo galay hoteelka iyo ciidamada dowladda markay yimideen laba saac iyo baraa u dhexaysay intaas way maqnaayeen dadku maaragtay waa la badbaadi karay ayagana dagaal haddii laga horta dhibku intaas waa ka yaraa lahay wixii meesha ka dhacay wax la koobi kara ma ahan dadku waa dhammaaday hanti badana ku baabaxday dhaawac tiro badanaa yaalla ilaa hadda lama hayo wax gurmad oo macno leh saddex qofood ayaan ahayn meeshan waxaan ku jirnay maaragtay ilaa hal saacyo bar markaan joognaya waxaa soo galay ciidamada ciidamada markay soo galay haddana intay ciidamada dagaalka ay ku jireen ilaa waxay noqotay afar saac ay soo gaartay adigu tariiban shan saac ay marka ay askartu ku guuleysteen annaga inayna soo saaran aniga raggii kaloo saaxiibada ahoo jar ina soo saaran shan saac ay ku guuleysteen haddii askartana waa u mahad celinaa khaasatan muxuu aha taliya Farxaan Qaroole iyo ciidamada la jirayba marka haddii meeshaas waxaa ka dhacay masiibo qarana ka dhacday waxaa kaleeto iyadana wax laga xumaadaa nimankii dambe oo ka bedelay muxuu ahay qoladan la yiraahdo qoladan boliiska ah magacooda muxuu ahay nimanka la yiraahdo waxaa la yiraahdaa muxuu ahaa Haram Cadka oo Farxaan Qaroole ciidamadiisa ah ciidamadaasu markii hore waxaad moodaa inay xoogaa wax muujiyeen oo hididiilo sameeyeen oo dad badan ay soo badbaadiyeen laakiin qolada dambe oo kala wareegtay maaqan adu magac ay leeyihin Alpha Group miyaa la yiraa Gaashaan miyaa noola soo maaqan magacaas ay leeyihiin nimankaas hoteelkana waa baabi'iyeen wax badan oo waxqabadana ma sameyni ilaa haddana waxaa lagu leeyahay meesha waa lagu jiraa marka qof kastoo ku dhimatay meeshaas oo masiibadaas u galaafatay waxaan leeyahay ilaahay kitaabkeeda midigtaha ka siiyo marka dowladda xoogaa waxaad moodaa inaysan runtii sidii la rabay aysan maaragtay gurmad u sameynin ilaa hadda xataa madaxweynaha madaxda ma aysan hadlin arrintaas waxaad moodaa dadka waxay ku ibteen niyad jab midda kale madaxweynaha iyo gabineedkiisa iyo ra-iisul wasaaraha iyo kulli waxaan ugu baaqaynaa nimanka dagaal ay ku baaqeen dagaalka nimanka waa galeen markay dagaal ku baaqday horey ka bilaaban iyaga nimankaana waxma diyaarsan dowladda waxma diyaarsana marka meeshaas masiibada ka dhacday waxaad moodaa dadku inay maaragtay muxuu ahay madaxda dowladdu ay wax badan oo ay ku leedahay saameyna marka waxaa la rabay dagaalka ay ku baaqayaan oo weliba sifa ay ula dagaalamaan ay cadeeyeen oo idhay intaasoo qodobaan intaasoo ay taban kula dirirayna saasay ula dirirayna iyadoo waxba hayn oon dagaalna ku jirin masiibadaana u keenay inay maaragtay nimankii meel walba ay culay soo saaraan dadkii laayaan weliba intaan meel kaleba la aadin xamar ay nabaddii la haystay la laalo abniga oo cirkaas galo oo maaragtay uu galo muxuu ahay ciriiri galo ayay dhaxashay baaqi madaxweynaha iyo warka uu ku baaqay marka arrintaas waxaana dowladdu waa waxaan is leeyahay meeshaas qalad ay ka gashay inay dib u saxdaan ayagaa laga rabaa.